salaanaad u doono cadadka ka kooban qur-aanko carfiyo udgoonlo culus baan ka sidaaye aqbalo igaho caddeeyo iska dhaafe codkaleetana waayo kolka xulaysku yimaaday uu muruuca kirmaan fuluhu ku cararaayo caraduu ka tagaayo caalamku u baxsadaa culayskii berigii carada maalina meel uma doofine caradaad ku sugnayd waad iga cabsan waaye baycaynta ku raagee cidii uu kuu baxeene ciidan xoog la samaysee cadowgeenna ku duulee lafihiisa cidaadee caradeenna ka saaree calankaan adsanayna carada maanta ku taagay caddeeyo iska dhaafe odayaasha caddaad iyo caruurtii yaryarayd iyo ciidanka iyo bilayskiiyo colka maamulka jooga iyo kuwa cuudka la joogiyo caleemaha iyo dhiraabuuraha cidhifkaaga iyo ciiddaa kuu dugrayso cid kala aamini weyday waa calaamad wanaagsan oo kugu caawiya ee boo cid kale aanay lahayn haddaad waagii cabsootood aratood iska dhoofto waad ceeboo ilaahdo caawa umaad taliseen ilaah baa caqli fiican iyo cilmi gaara ku siiyey cillad baanad lahayn oo calooshaa ku fayow caradaa ku jeclaato oo ku abaal celinaysa cid kala aamini weyday cid kala aamini weyde nabigeeni caddaa iyo ceelankii saxaabtu cishadii ay baqdeen ee cadowga eriyeen iyo ceelka ay ka galeen oo laydii raadka cidaaday caaradii xuubka samaysay malagii celinaya caddaanka uga kaxeeyey ha kuraaciyo ciidano cidinayay wax ku yeelin cimrigaagu ha raago caafimaadka ku war caqligu kaama xumaado cadowgaagu ma faano xukunkaagu ma xiro cuudku kaama yaraado cimrigaaba ha baahan adduunku iska caraaba cid weliba way tegaysaa cishadii aad wafaadee cimrigaagu dhammaadana ilaahay caadilaa kaa weesha cadaabto colka fawsaayo jannadii ku cawe awlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo waddamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group